kuso <usurde> dhowaada warka subaxnimo warbaahinta calansida meediya xoga hasaasiya ayaan kula wadaagayaa madaxweynaha ruushka oo afka furtay waxa uu yidhi cadaalad darada falistiiniinta iyo maraykanka keliya waa in lasoo afjaraa putin oo ka hadlay shirmadaxeedka brexis ee ay ku lahaayeen dalkiisa weerar xoogan oo lagu qaaday saldhig ay ku leeyihiin ciraaq ciidamada maraykanka guntada alqasam ayaa muuqaal soo bandhigtay iyagoo gubaya taangiyada yahuudda ee ku sugan marinka kasa madaxweynaha ruushka master putin oo ku baaqay in xal siyaasadeed laga gaaro dagaalka isra'il ee gasa wuxuuna sheegay in xubnaha kooxda brixs ay ka qayb qaadan karaan dadaalada lagu doonayo in xal siyaasadeed lagu gaaho waxaan ku baaqaynaa dadaalada wada jirka ahi ee beesha caalamka ee looga gol leeyahay in lagu dejiyo xaalad xabad joojin ah iyo xal siyaasadeed si loo helo cadaalad falastiin iyo isra'il ahi ayuu putin ku yidhi faallooyin uu ka sii jeediye telefishinka shir uu ku lahaay dalkiisa waxaana ka qayb galay shirkaasi madaxda ma ugu sarayso ee brixs sida brasiil indiya jina iyo south africa isagoo raaciyey dowladaha brixs iyo wadamada gobolka ayaa door muhiim ahay ka ciyaari kara shaqadaani ayuu yidhi sida laga soo xigtay putin kororka ugu dambeeyey kaas oo durbo horseeday dhimashada kumanaan qof ayaa ku timid rabitaanka maraykanka ee ah inuu keligii go'aan ka gaaro masiirka xiisada siyaasadeed ee u dhexaysay israa'il iyo falastiin ayuu yidhi washington waxay isku dayday inay keligood door dhexdhexaadiyaha ka ciyaaraan iyadoo xanibaysa dadaalada jilayaasha ama wadamada kale ee caalamka ayuu yidhi madaxweynaha ruushka go'aanada qaramada midoobay ee saadaalinaya in la dhiso laba wadan oo madax bannaan israa'iil iyo falastiiniin ah ayaa kusoo dhammaaday in la qarbudo gebi ahaanba ayuu yidhi taana waxaa kasoo hor jeeda maraykanka iyo dadka israa'iil raacsan tani waxay keentay xaalad jiil falastiiniin ahi oo lagu soo koriyey jawi cadaaladdarro ahi oo ku wajahan dadkooda ayuu yidhi madaxweynaha putin waxa uu sheegay inay tahay wax laga naxo in caruurta falastiiniinta ay u dhintaan tiro tiro aad u farabadan أركتي <applause> ذا قلين كلا جوس مين يا عرور تأن للصوحين إسلام ركاسين كرنت الله أن ودي منا يا وحيك عسا شعور حوجن أيوسي راعي مده وينها الروشكا سيد الله جسوا حك توزارة دعاف مات كي فلسطين إسرائيل إلا أي حد وحيك دي شيء إن كبدا سدح إيه طبعاً كن سدح بقول أو فلسطينيين أيوة يكون جيران إن كبدا شن كن إيه لح بقول أو عرور أهي ciidamada israa'il ayaa weli wada duqaymaha ay ku hayaan guryaha rayidka ahi ee ku yaalla guud ahaan marinka kasa iyo xasuuqa cusub oo laga soo sheegayo meelo kala duwan oo ka tirsan dhulkaasi magaalada kasa waxa ay ku jirtaa go'doomin militari oo adag isra'iil tan iyo laba kun iyo toddobadii kadib doorashada dimuquraadi ah oo ka dhacday falastiin natiijadii waxaa diiday caasimadda waddankaasi talavif iyo washington guutada alqasam oo ah garabka military ee dhadhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamas ayaa faafiyey muuqaal muujinaya da dagaalyahanadooda oo iskudhac kala kulmaya ciidamada cadowga ee yahuudda ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo juhuur aldig ee bartamaha marinka kasa dagaalyahanada alqasam ayaa u muuqda kuwo dhex wareegaya geedaha dhexdooda iyagoo xihan dhar shacab ah oo wata boorsooyin yaryar qoryaha darandooriga u dhaca iyo gantaalada garabka laga tuura waxayna isku xidheen qaarkood walxaha qarxa -ha. si haddii loo qabto halkaasi iskugu qarxiyaan intaa kadib muuqaalka waxa uu muujinaya askartii qabsatay ee yahuudda ahayd oo halkaasi wareegaya inta aanay soo bandhigin qaabka ay u qarxiyeen waxaa la arkayay ayoo gebi ahaanba mid mid uu qarxinaya <mimit> ka mid, ka so mid ka mid ahi dagaal yahanada ayaa ka soo muuqday isagoo ku sii dhowaanaya mid ka mid ahi dhismooyinka kadibna uu halkaasi la beegsaday gantaal garbaha laga tuuro waxaana halkaasi ka dhashay qarax aad u xoogan kadib dagaalyahanada ayaa bilaabay in ay isku haleelaan agagaarka dhismaha isla markaasina ay e ku hadooqaan allah weyn guul ayaan gaarnay askari ayaa lagu dhaawacay weerar gantaal ahi oo lagu qaaday toban saldhig oo maraykan oo ku leeyahay dalkaasi ciraaq sarkaal maraykan ahi ayaa aljazeira u sheegay in toban askari ay ku dhaawacmeen shalay oo isniin ahayd weerar gantaalo oolola beegsaday ciidamada maraykanka ee ku sugan saldhigga al asad ee dalkaasi ciraaq guutada alqudus ee garabka halkaasi ka dagaalanta ayaa sheegtay fiidnimadii xalay guri ku yaala galbeedka xaafada saytuun ay ku sugnaayeen saddex askari oo isugu jira rag iyo dumar kadibna ay dhammaantood halkaasi ku qarxiyeen sida ay warbixinta ku sheegeen fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya xog xasaasiya ayaan kula wadaagayaa ururka xisbullah oo weerar cir iyo dhul ah ku qaaday saldhigyo ay leeyihiin yahuudda islamarkaasina xasuuq ba'an ayay u geysadeen wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya wasiirka arrimaha dibadda iiraan ayaa hanjabaad dadban u diray yahuudda islamarkaasina waxa uu sheegay wejigii labaad ee dagaalada bariga dhexe ayaa bilaabanaya aan ku horreeye ururka xisbullah ayaa shaaca ka qaaday in ay la beegsadeen afar gantaal oo nooca culculus ahi ee burkaanka xarumaha taliska qaybta sagaashan iyo koowaad ee ciidamada gumeysiga ee ku taalla xerada baranit ee yuhuudda ay degan yihiin xisbullah <laughs> waxa ay sheegtay bayaana ay soo saartay inay bartilmaamaydsadeen xeryaha baranid ee ka soo horjeeda xuduudka lubnaan laba qaybood iyo xerada sabdinee israa'il ee ku taalla beeraha sheba ee lubnaan oo ay ku guulaysteen inay halkaasi si weyn u garaacaan guulo waaweyn ayay ka sheegteen xisbullah dhanka raadi aha ciidamada yahuudda ayaa sheegay in tiro madaafiic ah lagu garaacay goob ku taalla xadka lubnaan iyadoo intaa ku dartay in ciidamada israa'iil ay ka jawaabeen halka ay ka soo dhacday madaafiicdaasi wariye ka tirsan aljazeire ayaa kusoo warramaya in duqaynta israa'iil la beegsatay agagaarka magaalooyinka ayita al-shaab iyo xarun ku taalla koonfurta lubnaan shalay israa'iil waxay duqaysay deegaano iyo magaalooyin dhowr ahi oo ku yaalla koonfurta lubnaan oo ay ku jiraan magaalooyin ka tirsan nabuura iyo duleedka dayr halfa iyo alras oo kusii jeeda magaalada qaybta galbeed halka xisbullah ay beegsatay goobo ciidan oo ay yuhuudda leedahay waxaa xusid mudan in sideedii bishii oktoobar ee lasoo dhaafay xuduudka lubnaan iyo israa'il ay maalin kasta ka dhacayeen duqaymo isweydaarsanayeen ciidamada gumeysiga isra'el iyo dhinacay xesbullah oo garab siinaya walaalahood falastiin ee dhibaatada xooggan lagu hayo maalintii afartan iyo lixaad oo xihiir a israa'iil waxa ay sii wadaa dagaal ba'an oo ay ku hayso gasa waxaana ku dhintay in ka badan saddex iyo toban kun oo shahiidayaal oo falastiiniin ahi oo ay ku jiraan in ka badan shan kun iyo shan boqol caruur ahi saddex kun iyo shan boqol haween ahi iyo in ka badan soddon kun oo dhaawac ahi geesta kale wasiirka arrimaha dibadda iiraan xuseen amiir cabdulaahi ayaa sheegay in kooxaha waxiska caabinta ee gobolka ay si caqligal ahay u xakamaynayaan cadaadiska israa'iil iyo taageerayaasheeda isagoo ku celiyay digniintiisa ka dhanka ahi furimaha cusub ee dagaalka hadda socdo haddii ay sii socoto xasuuqa ay israa'iil ku hayso dadka rayidka ahi ee marinka khaza sida laga soo xigtay waxa ay sheegtay warbaahinta rasmiga ahi e e iiraan master amiir wuxuu ka hadlay tilaabooyinkii cadaadis ee israa'il wuxuuna sheegay in kooxaha wax iska caabinta ay weli leeyihiin awood aysan weli isticmaalin wasiirka arrimaha dibadda ee iiraan ayaa kuna nuuxsaday in gobolka laga yaabo in markhaati ka noqdo xaalado cusub iyo furitaanka furimaha cusub ee dagaalka haddii dembiyada iyo xasuuqa israa'iil ay sii socdaan dadka rayidka ahi ee gasa oo dadaalada lagu joojinayo aan lagu guulaysan

وحو انتا قد إنسكا اسكا عابنتا سوريا عراق يمن مركا لغا صوتا غو صفكا لبنان اي مركا تهي تلابوين لغو تاگير ايو شعبكا فلسطين واسيدا وحدل كو ديگاية اساقو انتا قد رأينا دا دالدا دبلوماسية دا اي ديرد سارا يان جوجين تا گردر اسرائيل ديرد دا ايو كهورتاق بركعين تا قصبكا اه اي ري فلسطين ايو dhinaca kale abucubayda waxaan burburinay lixdan ka mid ka ahi gaadiidka dagaalkae israa'iil waxaan meel walba ku baacsanaynaa ciidamada cadowga abucubayda oo ah afhayeenka militariga ee guutada alqasam waxaan burburinay lixdan baabuur oo militari israa'il saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay ku jiraan toban kuwa xamuulka qaada iska hor imaadi xoogan ayaa weli cadowgu kula jirnaa deegaano dhowr ahi oo ku yaalla marinka qasaayou yidhi gardarada waa la jebin doonaa rabitaankeena ma jebin doono هول جلو قار اي او اي مجاهدين تو كو قادين آيات اياد لما شئي يدا نقضي ايو يري اسكر تا يهود وحان ويرر قاد ما اهي كو قادني عيد مدى تا اي كوفر قلبيت اي مغالا دا قصة dagaalyahanadaynu waxay maqleen kaylada askarta cadowga iyo baaqooda gaargaarka ahi ciidamada mujaahidiinta ee ku sugan xaafadda altawaam ayaa beegsaday gaari nooca dagaalka ahi oo ay si toosay u garaaceen ayuu yidhi guulo waaweyn ayay ka keeneen wa askar badan ayay halkaasi ku xasuuqeen ayuu yidhi abuu cubayda dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka